مدلغة شوغل لباس سنية تضوء برد واحد دمي هول كي شرر كي دولة دوسي دقمة دبورعو كاسو كويا اللي حرنت دولة دوسي دقمة دبورعو تاسو اي دمي سي روباب دباي لوتو كد اي مغالا دبورعو دولة دوسي مغالا دبورعا يا إلا هدى تهلي كري ويدا دم يستير كو هول كي شرر كي دولة دوسي دقمة دبورعو مركو هربا يوهر كري سي ميت كمي دا هايدا سما فالكا دولة دوسي مغالا دبورعو oo dakhli badan soo gala ayaa ku guuldareysatay dhameystirka hoolka shirarka ee dawladda hoose ee degmada Burco oo muddo 2 sano iyo dheerada qabya iyadoo la sheegay in dhow shirkadoodo kala duwan midba xilli gaar ah qandaraas lagu siiyay balse aanay wali dhameystirin hoolka shirarka lagu qaban jiray isla markaana ku yaalo xafiiska maayirka magaalada Burco dad badan ayaa arrintan ku tilmaamay tusaale iyo tilmaana oto hay wax qabad laanta dawladda hoose ee degmada Burco waqtigii uu dumay hoolka shirarka ee dawladda hoose ee degmada Burco ayaa ku beegnayd bishii May 2016 mar aan isku dayneyn inaan garaacno telefoonada gacanta masuuliyiinta dawladda hoose ee degmada Burco inaan wax ka weydiino sababta keentay dhameystir laanta hoolka shirarka ee dawladda hoose balse nooma ay suurta gelin hoolka shirarka ee dawladda hoose oo muddo 2 sano iyo 7 bilood ah qabyaa ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo muddo xiroodkii la doortay oo hore uga dhamaaday haddana ay sugayaan muddo kordhin. Shaagir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.